بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عاوة واي تهايها بين سنين برئة ثلاثة سوق لسه بشهر نوفمبر ناي تهاي لبي اللواتن سنة كلابادة كون يكوبي اللواتنك وحا السوقيني مقالة كولومبوس أوهايو تلك مرايكنك علومتي مساجد هذا كوبا هو ذي سيكو والنح مساجد هذا قدوميه سومالي كوميونتي يا أوهايو والدين تي يا قرابة دي إن كيد إنت ميديها آت كاو قلي لقاها اللي يلاش عليتو وشدد أنا سوونمي وحوية إن أنو سينو ورك الصحة ku aadan arinta miidiyaha oo aad loo qaadqaaday ee meelo badan ka dhacay si aan arintaas aan dadka miidiyaha u siino xogta dhabta ah ee jirta. Aniga magacayga waxa la yiraahdaa danka booday Cali Daahir Xasan, waxaan ka mid ahay dadweynaha magaalada ku nool, khaas ahaan culimada masaajidada Siko. Waxaan rabaa inaan marka koowaad ninkii dhintay Ilaahay u naxartay waxa la oran jiray Maxamed Cabdi Xasan Bulshaale. Dhinacayga bidixda waxaa fadhiya Cabdirisaaq Xasan Bulshaale, wuxuu wiilka u ahaa adeer ruma oo walaalkiisa dhalay. Waana nin ka warhayay arrimaha iyo say u socdaan xaaladda say u dhacday. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirisaaq Bulshaale inuu in كبر بحي إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا ويل كادير كيسا عبد الرساق حسن بولشالي. أن أرينتا مصيبة نقول تمد ويل كودين تي. أنا مركب مقالة سوق المقالة كان كم قناع. مركب مقالة سوق اللي بعرينتا حن مغلي إني أرينتا لبوبوني وعاد لبوبوني. مركب أرينتا sidii ay u dhacday iyo sidii oo hadda loo bumbuuniyay isma laha. Waxyaalo badan baan galnay oo raggan hadda geeskayga fadhiyo dhan culimada iyo community leaderska iyo dad kastaba wayna garab galeen si aad iyo aad oo wanaagsan waa u mahadnaqaya kulligood inayna garab galeen ayna dagaalka ay weli ku jiraan ilaa iyo saacadda neeto. Marka aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta oo social media la soo geliyay oo wiilkeeni anagu markii horeba masiibo ay nagu dhacday oo haddana asagiyo oo maxaa la soo bandhigay adduunkii adduunweynihii oo dhan Soomaaliya oo dhan meel ay ku sugan maxaa adduunka oo dhan la soo dhigay social media la soo dhigay anagoon la ino ogeysiinin ba arrintaasna aad waa arrin aad murugo u leh anaga inagu sii ziyaaday. Marka arrintaasna aad iyo aad baan uga xumaanay anagoo reerkii Xasan maxaa Cabdi Xasan Bulshaale oo yarkii walaalkay alaw naxriista uu dhalay oo dad aan garanaynin ay media soo dhigeen aad iyo aad bay xanuun kulubay haddana inagu soo kicisay oo reerkii inaan markii hore baanaga samar inaan ku samirnay ahayd laakiin haddana xanuun weyn ayna soo gaarsiisay. Marka waa laynin ka warami doonaa arrinta sida u dhacday nimankii goob jooga ka ahaa oo la hadlay booliiska, la hadlay looyaradii, la hadlay dad kastaba, la hadlay baajooga, anagoon ka mid ahay nimankii looyarka la hadlay. Arrinta dhacdayna waa laynu ka warami doonaa. Waxaan ku wareejinayaa haddana waxaan ku wareejinayaa suldaankii wiilka oo la yiraahdo Axmed Cali Siciid Axmed Cali Jaamac gacma dheere insha Allah. Ama bacad warku sidaa uu guddoomiyaha Cali uu ku furay weeye halkan aanu isugu nimid kuna joogno jaaliyadda Ohio community-ga Soomaalida Ohio guddoomiyihii culimadii masaajidka odayaashii ikhyaartii intiiba ay fadhiyaan aniga iyo Bulshaale marka laloo dhiibaayo aftahama aanu dadka dheer ahayna looguma dhiibin laakiin waxaana loogu dhiibay maadaama aanu ehelkii inanka aanu nahay inaanu ka warbixino sidaan wax u ognahay oo haddii ay wax jiraan oo sida loo sheegay ay yihiinna
أنا غرين وانوسانو هدي أنا شيرنا أنوسانو نراهن وروح بك ما شيران السيدا صوص صدان سيدا نلو كل يبوا سيدا سيدا عبد الرحمن حسن بشار وشيعنا وادب مغناشي سوله هو مغنا يعني ما هين أسكي هو كم مغنا هو مالمي هو واحد عين لكن أسكي إيو لوير كي إيو صدق مالمو ده كسي هو رئيس إيو أنت بوجو جيو هل كأو قادرنا إنه مغنا مركه إنك لا أسا إيو مركه ليسو أنت با وجو جيو دمانتي أنا حاضر بانو هين أنتي كهو رئيس هو سكو مغنا أنا نجا شوقني إلى كوميونيتي كقدومي هذا إلى علم ماذا إلى أضياشة ولا ودرق لينا يي ميل لوير شوقو إيو ميل ودكتور شوقو إيو ميل ووالد كتعزية دلقة قارو أنت بوالد هجاي وأنت أصلاً ديار بوالوس عناي وح كبعدنا وحلاقة حول قلي وحلاقة شري وحلاقة شري إلى يو لوير كإن ميت كلا آسق لجوه الشيء أنا قمرك وروح أن لما بآسق كلام ميت كأوسق الله يدنا عن ودع ماه لكن لوير كبير هوسي سوادن تاي هلا آسق آسق دون آسق آسق كتمد استخلاف كاير بعد عي أولقة ورمي دون علماء ذيك ورمي دون تو ساعد أما نسوا ساعة يعني دح دو ذا أول كلا حبسامي لسوا قدم ميت ك umba inta keenay mushkiladda iyo dhawaaqa dumarka ka baxay ama wixii kale waxa laga midoobay muruq iyo maal laguna urushay laguna ururinayo lawyerka awl aaska nin walba uu saga aasan jiray meedka yaani oo xaga lacagta uu saga aasan jiray laakiin dadku waa raaci jiray laakiin xaga lawyerka haddeer ila masajidada ila community wax la leeyahay waa laga wada qayb galay waa laga wada qayb galay iyagu aanay cidnaanay xaduurin cidna aanay aan haadirin bay iyagu is xukumeenay marka nin aan ba feedniye waxba hay fariin ku jira uma u baahna in la arqaladeeyo ama in wax laga sheego ama in yaani waxan meesha ay ka soo baxaan waxaan leenahay wixii dhacay waa dhaceen sida wuxu jireena sida aanu ka warameyno oo anagu ehelkiye weeye sida culimada iyo gudoomiyashu ay ka warami doonaana waa sida iyagu wax ogihiin inta aanu idin sheegayna inta weeye mar walbana waxaanu leenahay qoyskii samir iyo iimaan ilaahay ha siiyo saadiqa ilaahay ha siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waa arrin xanuun badan mana aha hooyada qura ay ku dhacday arrintani hooyooyin badan bay ku dhacday laakiin arrintani waa arrin communitygii kulmisay oo aada u kulmisay muruq iyo maal iyo maskaxba sida la sheegay haddana waxaan ku soo dhoweynayaa horseed nuux oo ah ninkii ay maamaduna runtii aada ula hadashay aadna dhakhaatiirta iyo meel walba u tegey ulana hadlay bismillaah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wabacd awalan waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun walaalka dhintay maxamed xasan allaha u naxariisto ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo kadib waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska uu ka baxay khaasatan hooyadii iyo qaar cayladii oo meesha hadda nala fadhiya iyo dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada columbus gobolka ohio intaa kadib magacaygu waa horseed nuux dalladda ay ku bahoobeen ilaa lix masaajid oo masaajidda columbus ohio ah outreach directorkeedaan ahay ama mas-uulka dhanka xidhiidhka arrimaha bulshada iyo hay-adaha waxaan rabaa marka inaan marka hore idhaahdo tallaabo walba oon sheegi doono oon qaadnay ma ahayn mid keligay aan iska qaadaya waxay ahayd mid wada tashi iyo talada culimada iyo ducaadda iyo guddoomiyuhu nala fadhiyo aan ka wada tashanaynay oo si wada jir ah loo qaadayay ahayd bishan hadda aan ku jirno saddexdeedii baaniga waxay la soo xidhiidhay hooyada wiilka dhashay oo ayaan la yidhaah ayaan aqoon hore umaanan lahayn laakiin iyadu dee masaajidaan joognay oo inay itaqaanay ii sheegtay waxayna ii sheegtay wiilkeedii in la la-yahay waxaan weydiiyey imise jir buu ahaa waxay igu tiri sagaashan iyo labadii buu dhashay waxay kaloo hooyadu ii sheegtay walaalku marxuumku in maskax ahaan uu ahaa qof xanuunsan waan la raadiyey maalinkii ku xigtay afarta bisha ahayd bay igu soo celisay taleefanka waxayna idhegaysiisay cod uu u duubay isbitaalka la yidhaahdo doctoris hospital fariintaasuna waxay ahayd waxaan raadinaynaa hooyada dhashay maxamed xasan ee nagu soo celi anigaa ku celiya taleefankii hooyada igu xidhay uga turjumayey waadna soo wacdeen baan yidhi wiilkana waan la'nahay waxay igu yidhaahdeen ma hayno record cidida lasoo xidhiidhay departmentya fara badan iyo qeybo fara badan baan leenahay waan raadinaynaa bay yidhaahdeen meel laakiin laydaga soo wacay ma garanayno waa isbitaalka doctoris hospital raadintii baan sii wadnay muddo marka aan ku qiyaasahayo 8 cisho kadib
بي هو يدو هبين إسوا وعدي إيادة أو ييسا وحينا إيشاك تاين لابا أوفيسار أي قريقا وقوي مادين أونا شايقين ويل كيدو إنو كتشيرو كونريس أوفيسكا أما ميشا ميت خلادقو هو يدو مركا وحانكا عدسا دا إنا إسيسو أدريس كيدا هبين كيبان قريقا وقوي تاقي وانسا مرسيي كدبنا وحان كويري نمبر كاي كسيين أسكرتي كوتي ميدي ويل كاقا كوسا شاكتا إسي مركا إسي سيدو إلي تشوكتا أنا وعي وحان كويري ميت كان ما إذنكا هيا وحي لادين ها غور ما لا إذيكا نيباني وحي لادين أفرطا بشا وحان كويري إلا إنتا محادو هيستين وحي لادين ولالكو مؤونا وذن وح أي ديئة أما أقونسي سيدا درتيد وحان كورا ديني فينجر برينت يعني كورا ديني إيا دي إن إيه وحان كويري ميال لديلي وحي لادين ميا وحان ويدين نبرا إني كم مغضان وشيسا وحي لادين ميا وحان كويري مركا ميال سمي ما أوغان كرني لهين أو toxicology يا بارد وإن لسميه اللي حسيت ما بين قاضي نساء سؤالش كله ويدي وحي أحد أو تبصي ميات قصة ميسن وحي ده هذين ها وحان إري محاض أو قصة ميسن وحي ده هن ما أوسن هيسن أي دي ظروف تان وق قصة ميسن قصة مين أن دي إن إيه كرة ذنو هو يدو مركها وإلى شوكتي وأنا إجرب فديدي صبحي أنا جا إيو قدوميها جارية دكولومبس أوهايو حسن عمر وديبك أحد لدونا يا وحن أتقني حفيز كير هي أدم مسلمين تأضدة وحن لسعود سيني أرنتي كير وحي تيري وحن ويدسنينا كورنرز أوفيس كا مش ميت كلا دقو إني نسيان داتا دا إنت قف سومالية مش هاد كهر لكاني هي السبب تا أطبسي لجسمي هديه لجسمي إنفستيجيشن كاس واسع دا قدومي هني شيء قدونا كدب شربي كقاضتي دلاد دسيكو وحن لسكو أفقرتي إن معركتي إسبيتالكي لالا كلمو أنيغا إيا قدوميها إيا قبل ولاشينو دخترادو زمزم ليلا باوحان ليالاني كولان مدحوينها أسرية دكتوريس هوسبيتال إيو أوتريش دايركتر كا دكتوريس هوسبيتال إيو حقهينتا دكتوريس هوسبيتال سد حدودة يان كولان فيديو اللقالي وحان أشيدني مركز إبكا نقب صدي وحيدة هذين مالينكا جمعها إيا وحالي دوسو علين دونا جواب سيفي عنو ينوقع بلين إن إنتا كدب وحان لكولاني nin la yiraahdo Tony oo ah chaplainka u qaabilsan arimaha immigrantka Tony wuxuu ii sheegay in wiilka meedkiisa la helay bishu markay 3 ahayd saacaduna ahayd 7:00 iyo barkii fiidnimo waxaana laga helay Wedgwood wuxuuna ii sheegay guri 4 dabaq jaranjar ku taal hoostiisa in meedka laga helay kadibna nin madow ah uu ugu yeeray dhaqtar intaa waxa ku xigay in marka aan isku soo noqonay daladii Siko iyo jaaliyada maartay madaxdeedii la iskuna afgartay reerka in loo raadiyo lawyer lawyerkiina waa loo helay oo gudoomiyaha ka hadli doona intaas weeye aniga marka doorka aan rabay inaan ka sheego lawyerka wixii lagu wada hadlay waxa ka hadli doona gudoomiyaha shirki masajidka ka dhacay iyo reerka iyo qaabkiina waxaan la joogay imaamka masjid Ibn Taymiyyah Sheikh Abdulwali oo ka hadli doona waxaan ino soo gunaanadi doona gudoomiyaha Siko ولكن شيخ موسى جزاكم الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم إلهي أنت لما تهون حريستو إلهي إنك تهون حريستو ريركي يهويد وكتغين إلهي قلبك هو قبوتي وحويان رنتي ديد هذا الكو لما يرى هذا إسكده وحويان صلبك بولها صلبك سينا والا شيغي قرابة دي واحد الشيء horse oo hormood ah kan uu hadlay laakiin waxaan rabaa inaan taa inaan raaciyo sababtu waxa weeyaan ugu kalifaysa waxaan daawaday video baan xaalad daawaday muujinayay in aysan jirin haba yaraatay wax talaabo ay qaadeen dadka masuuliyiinta haday yihiin culimada haday yihiin jaaliyada iyo dadka kale oo Soomaalida ah oo runtii wax galka bulshada oo inaysan ka qayb qaadan hawshan taas baa markan ugu dhalisay inaan sunnimaadno sababtu waxa weeyaan aniga waxaan ila soo xireeray hooyada bisha markay ahayd 12kii waxayna i tiri wiilkaygii baa la dilay kaliya laga la baxay aloosh laga la baxay dabadeedna waxaan wada hadalay ku noqon mahay walaalka horseed baan wada hadalay hooyadii markaan u tagay oo wax walba ay sheegteen talaabada aan qaadnay waxay ahayd sidii lawyer inaan helno finally waxaan helnay nin lawyer ah ninkii lawyerka wuxuu noo sheegay in waxaan ka codsanay inuu second autopsy lagu sameeyo autopsy waa in dibdambe loo fiiriyo baan ka codsanay
wuxuu yiri otobsigu waa qaali aabahay buu xataa ugu yiri baa hadda ka hor aan ku sameeyey oo 7,000-10,000 meelahaas weeyaan waxaan ku yiri community dhan baanu nahay 10,000 macno ma lahan sidaa daraaddeed go ahead oo noo samee wuu nala ballamay subxii baa loo tagay markaan u tagnay waxaan yidhi second otobsigii noo samee wuxuu la hadlay xafiiska dowladda u qaabilsan dadka dhinta oo leh corner officeku la hadlay cornerku waxay yidhahdeen otobsi baa lagu sameeyey wax kaliya oo ka maqan iyo wax mushkila oo qabana lama arko sidaa daraaddeed is unnecessary ama khasab ma ahan in lagu sameeyo otobsi kaleeto taas waxay keentay in ayn kulanno culimmadii iyo waxgaradkii bulshada islamarkaasna lawyerku wuxuu noo sheegay in aysan xaq u lahayn in ay qalaan haddii aysan ka helinin waalidka ogolaansho marka iyadoon waalidka ogolaansho laga helinin aan la ogeyn ayaana la qalad intaas baa waxay noo ahayd qiil waxaa kaleto qiil noo ahaa ama qiil waxaan uga dan leeyahay marmar siiyo ama aanu ku geli karaa hawsha waxay ahayd markii ay noo sheegeen in isbitaalku soo wacay hooyada 3 bisha oo uu guriga soo wacay ma uusan dhihinin wiilkaagii baa meeshan ku jira mana uusan dhihinin wax kale ma reebin wuxuu yidhi hooyada oo ayaan la yidhaahda aan rabaa inaan la hadlo waxaana ka soo waaya isbitaalka leh Doctors West kadib dadaal aad u badan baanu samaynay waa la kulmay lacag baa la isku qoray lacagtii baanu la reesgareeyey intaa waxaa soo raacda mushkiladda weyn waxay ka dhacday marka waxa weeyaan dadaal lala haray lama arko odayaashii soomaaliyeed oo adeerka wiilasha u ahayd uu ahaa halkan baan ka qaaday gaarigan ku qaaday waxaan u geeyey faamiliga si ay faamiligaas aan la xiriiriyo mar labaad maalin kalaan u qaaday maalin walba waanu wada shaqaynaynay marka dadaalka aanu samaynaynay wuxuu ahaa mid aanu qofna wax uga rabnay ma ahayn wuxuu ahaa laba arrimood number one mas-uuliyad baana saaran oo wixii bulshada aan u qaban karo inaan u qabanno midda labaad waxay ahayd ilaahay darti inaan u qabanno oo ay tahay ilaahay dartiis waayo wiilkan wiilkaagi buu noqon karaa ama kaygu noqon karaa ama ku kasta soomaaliyeed buu noqon karaa sidaa daraaddeed inaan dadaal muujinno dhibka marka dhacay wuxuu ahaa oo problemka yimid oo dadka soomaaliyeed u baahan yahay inuu ogaado dadka waxaa la aasaa badanaa waddankan aan ku noolahay ama maraykanka ama ohio meel walbaba ama duhurkaa la aasaa oo lagu ballama ama casarkaa la aasaa oo lagu ballama hase yeeshee wiilkii waxaa la yidhi wuxuu qabaa corona masaajid lama geyn karo waxaa la geynaya qabrigaa dirita loo geynaya qabrigiibe marka waxaa la geeyey 2:30 baa la geeyey masaajidkana waxaa lagu tukadaa 3:15 baa lagu tukadaa islaamihii waxay raaceen meydkiibay raaceen marka oo ay erri raaceen iyagii aan luuqaddii aqoonin iyo ninkii joogay qabriga qodihii meesha joogay ninkii qabriga qadu jiray iyo maxaa la dhihi jiray waalid islaamihii baa markaa isku murgocday oo dhibaato badan dhex martay way ii yeeraan aniga haddeen la hadlaya meeshaan ugu tegay waxaan u tegay 2:45 baan u tegay annagoo 8 qof oo soomaali u tagnay waxaan ku nidhi masaajidkii baa weli lagu maqan yahay 3:15 baa la tukada waa la imaanayaa cagta noo dhiga sidaa daraaddeed waxaan samaynay dadaal aad u fara badan marka social mediana wuxuu noqday runtii hadda hub inta lala booday dadka lagu gowracayo baa noqdayba marka ummadda soomaaliyed waxaan u sheegaynaa in aan go'aansanay inaanu dhaqaalo bixinno waxaa iga dambayn doona imaamka iga dambayn doona masaajidka ibnu taamiya marka dadaal badan baanu samaynay waxaan la harnayna ma jirto ilaa maalintii ma aanaan shaqaynin ilaa maanta xaqna uma lihin in la yidhahdo waxba lama qabanin sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ha la isqanciyo waxaana rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego waxaan maalin dhaweyto kulanay nin soomaaliya macalinka ahaan jiray kuwa mininaid la dhihi jiray mission ha soomaaliya joogi jiray marka wuxuu yidhi niman geel la joogtaan gaalkacyo iyo dhusamre dhexoodaan la kulanay niman geel jiraa waan la hadalay markaas waxayna yidhahdeen biyo waa basaasiin 4 geel ahay wateen buu yidhi oo marka soomaalidu dhaqan waxay u leedahay runtii inay waxay doonto ay sheegto marka waxaan leeyahay anugu allah u naxariisto wixii dadaal ahaana lamaanaan harin insha allah waana sii wadaynaa dadaalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio oo ka warbixinayay arrimihii inankii runtii social mediaha aad ku aragteen waxaan aada ugu gudbinayaa imaamka masjid ibnu taymiya oo ka hadla meesha ay ka dhacday sidii uu sheegay gudoomiyuhu sidii khaladku u dhacay xilliga aaska بسم
بسم الله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد مركه كوباد الله سبحانه وتعالى وحن ويديسنينا باسماء الحسنى وصفاته العلى ويلكاس ان الله سبحانه وتعالى نحريستي الله وسيه قبري سنه الله ونوريه لما المسلمين تدمتين الله سبحانه وتعالى نحريست جنو وكورابيه ان سو كل ددك اهلكا او ويلكا او كبخاي ويلكينا ان الله سبحانه وتعالى قلبي غوده وكبو صبري إيمان وكسيه. أنت أسكتب رنتي هذا الكوح بدن ولا يري. قيبنا إن الدمبيان بالاركا. نحن رواية كلية نقول هل قيب إننا كهلا أه قيب الصلاة دي يو سيدا يكون عضي ماشى خلاص كقيمت. المساجد ك سيدا ريب الله شعري صلاة عصر ك 3:15 صدق ذي يو ربع أي صلاة قلنا. salaad intan la gelin oo wax yar ka dhimantahay buu bulshaale soo wacayninka leeyahay Cabdirsaaq bulshaale wuxuu ii sheegay markii meedkiin la soo hormariyay oo hadda uu qabuurta yaalo marka maxaan sameynaa waxaan ku jiraa hadda salaad diba taagan intan tukanno ayaan baxayna wuxuu kaloo ii sheegay ninka carabka ah oo qabuurta qodahay inuu xoogaa degdegsan yahay oo inuu macnaa wax aan dhaqso la dhaqsado uu rabo laakiin waxaan isku qanacnay markii inaan dhaqso ka gaarno oo salaad hadii ay een 3:15 ay tahay waqtigu taagnaa intaan tukana aan baxno sidii baan sameeyay ficilan masajidka ayaan ka calaaminay oo dadkii jamaacadaha ay joogay oo hadaba rag odayaal badan ay ka joogan Shaah Saalax ba kamida Adeer Gacma Dheera kamida markaan tukanay waan calaaminay in qabuurta wiilkii la geeyay aan ku soo tukano waan soo baxnay jamaac fiican baan ku soo baxnay wiilkana qabuurta in la geeyay sababtaas la sheegay bay ahayd oo xanuunkii corona ho lagu sheegay ayaan u tixgelinay maxay yalay waraaqda isbitaalka ka soo baxayso un baahdi lagu tacaamulahay waana sidii ahaan jirtaa da xanuunkaas pandemicas intuu jiray oo dhasaas ay ahayd oo wax hadda rule cusub ma ahayn sidii aan ku soo baxnay marka nimid waxaan u nimid marka gudoomiye Xasan iyo rag kale oo yar oo kooban oo jooga iyo wiilkii oo meeshii qabriga qarkiisa yaala oo intay ku tukadeen intoodi naga soo horeysay ninka carabka ba aad macnaa u dadajinahay laakiin wali aan la xabaalinay leeyihiin jamaacadi ba soo galeysay usug sidii baan wiilki mar labaad ugu tukanay anaga jamaaca badan ah aaskuna uu ku dhacay waqtiga wax la duubay oo gabdhuhu ay macnaa waxa weeyaan meesha tageen waa waqtiga hore oo wiilku soo hormaray la soo hormariyay oo macnaa waxa weeyaan salaada casr ka hor la keenay oo intaan aan meesha ba iman ah ayay arintu dhacday marka horta sidaas waxu dhaceen runtiina nasiib darrada hadda jirta waxa weeyaan haddii wixii social media oo waxa weeyaan cidna aanan xukumin ba meesha jiro nimba si uu fasirahayaa oo sawirkii markuu meesha galay waxa boon ma ahayn in la geliyo sidaan isleeyahay hadduu galayna waxaa dhacday cid walba inay dhan u qaado oo waxa weeyaan masaajidii laga dhigay inayna arintii danayn oo wiilkii salaad la'aan u dhacay dadkii community-ga ahaa inuu sadanayn una ka warqabin intaas oo la soo sheego dadaala ayaan arinta ka horreysay kaliya marka walaalayaal muhiimadu waxa weeyaan haddaan isugu nimid dad muslimiin ah nahay xuquuqdi iyo waajibaadkana saaran oo diiniga ah oo aan aaminsanahayna haddii waxa ka mid ah maidkeena inaan asturano oo ku tukano oo aan dhaqano oo aan hagaajisano intii dadaalka ahaydna runtii waa la sameeyey midda dambe oo ah wiilkaas iyo sidii xaalkiisu u dhacay iyo macnaha waxa weeyaan wixii xaq ah aan raasan karnana waa midda loo taagan yahay oo lawyerka loo qabtay in markaan sidaa ku calalfiyoobaano oo aan isu kaashano oo arrinta miidiyaha iyo buunbuuninta kale iyo laga daayo waxba noo soo kordhin mayso keliya waxaa ka soo kordhi kara un inaan dadaalkii iyo wixii socday aan macnaha waxa weyaan meeshii aan hoos u dhigno ama aan xaqirno ama aan u muujino inaysan jirin taasoo communitygeena laftiisa dhib ku ah iyo culays marka intaas aan ugu dhihi lahaa allah idin barakeeyo jazaakumullahu khayr asalaamu calaykum waxaa jooga imaamo masaajido badan imaamku masjid maas imaamka masjid Abu Bakar, imaamka masjid Huda, masjid Abu Hurayra. Sababtan imaamka masjid Ibn Taymiyyah ugu dhiibay waxa weeye waa masaajidkii la qorsheynayay qofka la keenayo nooradka in lagu tukado markaa isaguna saas uga warbixiyey dalada Siko oo ay ku midaysan yihiin 6 masaajid aan hadda magacaabay waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha dalada Siko oo runtii ahaa ninkii abaabulayay isu yeerayay arintan ka tala bixinaya markas oo ay taagan tahay habeen iyo maalin aan seexanayn
نقدر نسأله ولد الشيخ موسى بنديه إن شاء الله. فضل الشيخ موسى. الصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. ويلكن لن يرضى يعني دمان أمادنا إذا الله نحرسه. الله نحفظيه ملك سن جونبا. هذا الكوال سو جب جبيه. هوشة أنت هذا بدن خير الله سيه. وحاقبتي ولكن هرسات يو أهل الذي ولكن حسن قدوميها أنا حرير ما سميني يسكو حرموية دذلك يقو كابنا لكن دنكا نغخوسي وحي هيد إن أنا لك لا سعسع عن كومونيتي يا مساجد أي هل وجي يشان وقد يدان أنا لوغا آموسين ماشا أي أن دورنا أكلا قادنا ويلكا هدي وأباهن يهي حقوق ديس إن لو دودو إن أناو كمساجد أهان يا كومونيتي أهان أن دوشا سارانو دوكتنا أهلذي بادنا يرى أنها سغافلان سيكنا إدي أن حتى أهل لهين أياد دوكتا سيدا دادكا مسلمين تا أهل كودينا أهين أكلا وصوم مسلمي سيك أيا حلك هذا قادت لكن الحمد لله أذير بعدنا الجوعي وحير أنجا أياميت كين الدوغانينو دنك كلا عنك هذالو دنك إذا قالها أنو سيك أذير بعدنا هاي وحي نوسو آذنا واشعنا وحي بلشة لوجا بهاي إنه يمساجدنا أذير بعدنا هاي حقا هبين كده وين وانك هذالي ميتين أذير بعدنا قادناي إننا كيس كان إن شاء الله تعالى دب نوسو لابن نوعان وكلا بلشة علماء هذا إيو كوميونتي قبل أي حرير لسما يعني الله يرده وين أن كيس كان لنا عسكر صارن وحكر مسواه فقني إن أنا أنت الجوج جينه بالك حق يصير الصادعية وحبذا بعد عي أو خلادات إن خلادات كي الله صحه أيان مسواه فقني إلهنا خير كان وافجي إن شاء الله تعالى وحي نلقى به يعني وددالينا إن شاء الله تعالى وجزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم وين حق ولين إني حنقال dad badan bayna hawsha ku dhacday laakiin hadana in la isfahmo aad baa u fiican tahay qofku wuxuu san qoona waa u cadab anagu laftayadu markii habeenkii hore aanu soo imanaynay aanu soo wadanimi cirkaas aanu wada marin oo kaliya lagala baxay aanu lahayn beerka lagala baxay markaanu dhakhaatiirtii iyo dadkii la hadalay anagu waa jawaalo noqonay وحاولنا لغير غور ما هرت قفك حلا غلب حكرا بحق أبوها أنت هاي قفك إن حبين لغلبها صو مقرن ياسة كلبها ما رختار بها كلبها مثل لايف أوهايا وكلبها بحق أبوها يا قفك how long بميد هانكرا قفك إن لغلبها مركي سؤالي إن الهر رقي أو لغي شوابي وحنو ستوسنا رنتي إن أين ترين وحلا غلبها lawyer kiina markii uu la hadlay ninkii sameeyay autopsiga wuxuu cadeeyay in ay waxba kala bixin marka inaga haday in community ga naayayna wuxuu kale marka garasho u lahayn waxa fiican in la ifaad gareeyo dhakhaatiir Soomaaliya iyo nurse Soomaaliya oo ay dadkii bal kala hadlaan sida dadka wax looga baxo qof kasoo community ka mid ah wax ku dhacaan xitaa haddii xabad lagu dilo waa la qala toban baan dhaqnaa masaajkan ku aragnaa waa jira waalidiin diiday niman garanaya waalid oo diiday wiilkiisa in la qalo oo yiraahdo maxkamadda tag ka soo qaado waraaq qof kasoo la qalaana maaha in wax lagala baxay qofku hadduuna ku qorin waraaqdiisa ID-giisa hadduuna ku qorin inuu donor yahay inta badan waxba kalama baxaan runtii markii aanu la hadalnay dhakhaatiirtii iyo weygii ay noo sharaxeenna oo qofku u ogaado ilan wixii haddaada noqon aanu ma aqaani dhakhtar mahi kamana shaqayn waxaan ma aqaani laakiin marka dhakhtarku ii sharaxo qofka dhakhtarka oo Soomaaliga ama cadaanka uu ii sharaxo sida wax looga saaro qofka iyo xaaladda wiilku soo maray waad garanaysaa inaan waxba lagala bixin Soomaaliduna maanta dadku Soomaalida waxaanu dhaqanaynaa waxaanu haysanay inaan dubino laakiin wax la dhisa waa adagta wax walba soo dubina wadankay dhamaan soo dubina
كوميونتي وتا حسن دير على حتاجن واللوجو بدتك سيدي ما أنا بلوجو عاي لوجو قالني مساج ذا دي وأنا وحري مساج ذا يين نسك معن قفل بمشي طاهران هذا دي ما توه مشي لوكانيو هذا حمسة توه مشي لوكانيو هذا ورير توه مشي لوكانيو هذا بهانتا توه مشي لوكانيو مساج ذا هي اللي في قارب الصنة وأنا عنين مساج ذا يا علوم ماذا أنت الله احترامك راه الله احترام وحشي قد واقوني إن وحلاش ياقو لكن احترامك إنا لقيتين أو إنه احترانه هو يدنا قلب شلاعة نحريستا ويل ويلك أنت ودير تهرق أو حميلا أنك وحوا كارك ما هو يدوح كاركتا خير راه ينسيو أرنت كل دوبتان كي هذا كهل لمينه واحد عايبين نقطي لكن نسكو احترام قروا وحاسة إن لو احترامه أدب مهم تاع هل دقيقة وحنودي ويا شيخ عبدولي إن شاء الله الرحمن بسم الله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رنتي واحد بضم كدر ملهان هذا الكنوال يجري هو يمكن دنق شظا إيو كليلك كل يوحك كين هي رنتي صان في الهيو إني هو يجين وحريسي دنقشة إن ديري هين مرار بضن هوشانا انتي اي صوم مرتي يددالك اما دنك ويوين كان نقطو اما دنك والي هان نقطو ضياشة اما دنك مساجد ده هان نقطه والاقسو الشيكي قبلوهنا وانقصو الضاهيان وحان في الهياء إني قيبنا إلافتي مهمة ده هده كلمة ذو كلية عن لايه مركو حاويان قفنا قوني وحبو من نقون كرو إن هو يوين ككلينا قوني وحبا يستاقي كران ومقابا كران مساجدنا كومينيتي دات كاسي هو يوين يمعنا وحويان رقي الدمر بيكوتير سنتهاي إن كومينيتي ننكا مامولا هايانا دات كاسي وباهايا شعب كيسا قف والبانا قفكا كلو حكوية إنان مركة تاسا أن لقبودين وعاطي فضا إيو وحويان حناقة إيو دارين مركاس يمد كليا ونانا دافين بالو باهايا هاي مهمد قوين أو عادا يتاينا كشقينينا يتاهاي adeeg umadeena inaan ka wada shaqeyno sixitaan haday noqotana way loo maro oo lagu saxo inaan yeelano ruuxa muuminkaana waxa uu nasiixiya oo nasiixu wax ku gudbiya nasiixada wixii garan marana waxay noqonaysaa wax dumin iyo wax qaribid marka nasiixadan ku dadaalno dhan walba aan is caawino aan is kaashano wiilki naga dhinta noo soo noolaan mahayo laakiin muhiimadu waxa weeyaan inaannu si wada jir ah أو حوض قبصنا نبي عليه الصلاة والسلام نحلي المؤمن المؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا روح المؤمن كالروح كلا ولا الكيسة اسمها سيد يسقط يرسين هاي معناه سقط كين هاي وهي هاي قارب قارك كل روح وتشين هاي هذا نتاهل المد انتين وحمق قبنا كرنه من نول المد دفاع كرنه مرك أنت سقط كينه إلهي خير بده هاي نسيو إن أدى عنانته يوحص ولا مالسكولة هاي لكن وإن كل جاد يوش قيسه إن واحد يقول لي صو أنا وين تصلن ليه الحاج جزاكم الله خير والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحبذن كسيدري ماي إلهي يعني أنت دمت الله ونحرسته كل يا هبينك أو ميتك أن قبيني واقع صرين رنحنتي وهاي وحن صوت والتقرين إلا سدح إسكو حكته وقليل مرتي جزاك الله خيرا سيستر بلاش إن لجوت زمزم يدقاترتي marka wax noo sharxayeen waxaan garanay inaan anaga naftigeena wax ka ogeyn maxamed ka socdo qolay lafli yiraahdo oo beerka iyo kiliyaha iyo qofka organkiisa u diyaarsan way jiraan oo private ah qofkii ID-giisa ku qortay waxay diyaar u yihiin markiiba asoo kulul oo nafta marka ay deysay wax kala baxaan qof laakiin hadduu soo mid la soo qaado oo la keeno isbitaalka waxba laga lama bixi karo mahma kan waxaan la shaacno la cadeeyay horta qofka hadduu soo dhintay la soo qaaday la keenay oo la keenay istaalka qofka wax laga lama bixi karo sababtoo ah organki waa dhintay laakiin qofka shil ku dhaco oo kulul qofkii lagu bedel lahaana waa inuu diyaar ahaaday noo sharxay markaas marka la helo qofka inuu kulul yahay qofkii loo gelin lahaana istaalka lagu balamiyaa qolyo life la yiraahdo degdeg badanaa jira oo organka la baxo sababtoo ah qofkaas maxaa dareemaysaa dad badan arkayna aniga naga meedaa oo kaliya sugay oo maal loo misaasna la tukanay soo xushaan la taagan la soo wacay hadii organ baad yar ku soo bax walaalkeen waa naqana sheekh muxtar
markii waa la qaaday gaar lagu orday waa qofkii oo kul iyo qofkii kul la soo geyn kara laakiin qofkii oo soo qaboobay hadii la keeno isbitaalka waxa noo cadaatay in wax laga bixi karin een anaga waxa u baahanahay education banal badan oo community ga iyo ehelada in la socdo arurteena ideyada aan iska fiirano inta soo koobayna wa jazaakum allah khair wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرنتن ما أنت عندنا الدوب إنسان وحي كأكدين لقود لقاح الله مالنتي عن هرسات وشجعان كوري يقول يرى نيوسك ما أنت حبيه ما ترسه نيوسك أنا يقول سداد عشان أرديه ما قال هذا كره دنيا هنا كايجا هرسات ما وعي إده هرسات هنا كايجا قشام فاني دكتور وست إده سداد شيكو ده من نغني سبوير مساجد كان يرتشي معهن شمعي ستجي هلا يدعي بعدي inan kaygu haduu dhintayna ilaahay meedkiisa hay bidbidiyo haduu nool yahayna ilaahay cadawga gacantisa ka soo saaro marka horseed wuxuu igu yiri nambarka isii bal reerkan dadkan dhaqtarkan uu la hadlay wuu igu soo xiray waxay ku yiraahdeen waa ay qofku maxamed xasan hooyadiina way ku jirtaa leenku ku yiri marka markuu wacay wuxuu ku yiri maxamed xasan sanadkiisa hata maanu sheegin magaciisa iyo saddexaan uun baan sheegnay waxay ku yiraahdeen sida aniga ba horey ku yiraahdeen one year ago baan ugu dambeysay one year ago ayaan ugu dambeysay maxaa ka siiya wuxuu yiri su'aal baan ku weydiinaya haddii inankaaga inta dhaqtarku soo waco kugu yiraaho hooyadii baan rabnaa inankii baa nala jooga oo markaa tagtidna saa lagu yira maxaad sameyn ay maad okay annaguna maad baanu nahay buu yiri sababto ay tahay ilmahayga baad soo wacdeen messajkii baanu haynaa dhaqtarka maxaad u diideen marka wuxuu yiri eedo arrintan waa arrin culus annaga dabagalayna eedo wax kale ii soo waca iigu yara newskan ku yiri aan dhaqtarkana aadno aan kombyuutarka aan baadno kamera wuxuu yiri arrintaasi waa arrin fudud oo hadda ma geli karne ani mar walba waxaan lahaa inankaygu waa la qalay inankaygu waa la qalay waxaan ku raalli ahaa inuu newska maanta la sameynayo in maalinta lay sameeyo isla maalintan ka imid iyagana wuxuu yiri annaga u xilsaaroona eeda raadinaynana labiyo tobankii bish ayay ahayd way ii yimaadeen habeenkii biliisku markay nagu garacaan baan ihahna waa ayo biliis markaasaan maxamed baad ii wadaa soore buu igu yiri marka soore markuu igu yiri aan kuri wadmeeni soore doctor westi baa haysto inankayga isoo wacay oo qashay soore maxaa rabtaa wuxuu yiri numberkanaan hayaa inankaagii waxaa isoo wacay from cali county waxay yidhaaheen inanka la raadinayo adreska taga waxaad ku tiraan talaagadu ku jira dee qaracan anigu horaan u jabay qalbigaygu jabay harsood wuxuu yihi eedo waad garatay ma sidaad u garatay anagaa khaldana waad garatay inankaaga in la dila waan gartaan ku yiri sideed sanuu dhaqtarkaa tegaya oo jidka laga qaadaya oo guriga laga qaadaya maanta isagoo ladnaaday oo ilaahay mahadiisa intee lakaaday bay arkeen ani marmar maskaxdeeda waxaan ku majeelka iyagaa contract lahaa marka hadal haan ma buuxshe waa mahadsantin intii dadaalaysayna talabaadna waxaan ka xumaaday inanka meedkiisii oo aanu halkaa joognay oo raggii naga raageen marka dhib male la-aasi haddana ilaahay mahadiisa ilaahay ha ka jasaaysiya iyagana laakiin ragga soomaaliyeed waa inay dadaalaan oo marka dumarka wuxuu sheegaan ay markiiba ka kacaan oo rumaystaan dumarka dhayal uma hadlayaan beer wax dhalay weeye ani mar hore qalbigu ijabay waan u sheegay waxaan ku yiri inankaygi ma noola qof kasta xafada saasay gu yiraan qof maxaa yaanay ku tusay qalbigaa ii sheegay markay gu yiraan no maxamed hiya one year ago baa qalbigaa i jabisay haddana qaban kartaan qabta waa ku maadsan yihiin dadkii lacagta ururiya lawyer ka qabtay laakiin dadaal weyn baan rabaa in loo sameeyo dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.